dawladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada militariga ay qaadi doonaan tallaabooyin lagaga maarmayo si loo xasiliyo nabadgelyada gobollada Soomaalida ee ku yaalla bariga waddankaasi kadib markii isku dhacyo qoomiyadeed oo galaaftay nolosha 10 qof ay ka dhaceen. Qoomiyadda Soomaalida ayaa weerartay ka yimi qaybaha kale ee dalka, waxayna bililqaysteen dukaamo kadib markii ciidamada xukuumadda militariga dalkaasi la soo dhoobay magaalada Jigjiga. Xukuumadda dalka Itoobiya ayaa isku dayaysa inay si aan sharci ahayn ay awoodda ugula wareegto mas-uuliyiinta deegaanka gobollada Soomaalida, balse dad guranta ciidamada ee Jigjiga ayaa dhalisay jawaab caaro ka keentay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay kii la weeraray dad ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee Soomaalida. Kiniisada ayaa dab la qabadsiiyey, kamana waa la bililqaystay. Loolanka awoodeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedka Soomaaliya ayaa khatar ku ah inuu uuqmo barnaamijka isbeddelka ah ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Abi Axmed uu wado. Dadka wax falanqeeya qaarkood ayaa sheegaya in xiisadda ay sii kacayso mudaharaadyo si xoogan ay wadaan mucaaridka ka soo horjeeda siyaasiyiintaasi. Kooxda mucaaridka ee ka howlgasha gobollada Soomaalida ANLF ayaa baaqu diray ra-iisul wasaaraha waddankaasi inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada militari ee uu ka bilaabay gobollada Soomaalida. Cali Cabdi Jaamac Cali Qamcar, telefishanka Badcas.